bulshada ku dhaqan magaalooyinka arabsiyo iyo gabiile ayaa soo dhaweeyay ballaaran ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gabiile waxaana isugu soo baxay kumanaan qof oo taageerayaasha xisbi xaakimka kulmiye ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka gabiile iyo arabsiyo kuwaasi oo is hareere tubay inta u dhaxaysa deegaanka Caabulla iyo Arayaanbo ee degmada arabsiyo ilaa gudaha magaalo madaxda gobolka gabiile kuwaasi oo dhex lugeynayay shaaraciyada wadooyinka gudaha magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gabiile taageerayaashaasi oo dhamaantood basitay calanka astaanta uu ah xisbi xaakimka kulmiye isla markaasina lula ayaa caleemo qoyan kuna dhawaaqaya halku dhagiyo ay ku soo dhaweynayeen aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen taageerayaashani oo watay gaadi tiro badan iyo socodka dadweynaha ee magaalo madaxda gobolka gabiile oo u shacinka loo tuuro aanay dhulka ku dhacaynin ayaa waxay isugu soo xoomeen hoteelka weyn ee Taj Plaza ee ku yaala magaalo madaxda gobolka gabiile madax dhaqameed u badan cuqaasha waaweyn ee magaalo madaxda gobolka gabiile odayaal waxgarad siyaasiyiin haween dhalinyaro iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka gabiile ayaa ka jeediyay munaasabadaasi hadallo ku salaysay soo dhaweynta aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen waxaana ka mid ahaa hadalladoodii iyo dhalinyartaydii iyo bulshadaydii iyo ummadaydii annaga oo wada socona waxaanu si cad ugu soo biirnay xisbiga kulmiye sababtuna waxa weeyaan waxaanu joognaa ohio meesha lagu kala badiyo foodadka loo samaysteen waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa oo idinku ku ducaynayaa sida u soo dhaweyseen gobolkii codka aad iyo aad baa runtii inaan maanta imaado anoo ka tirsan garabka Jamaal Cali Xuseen hortay dhammaantiin waxaynu inagu ahayn xisbigii qolada horta dee kulmiye waa kulmiye laakiin inagu waxaynu ahay xisbigii nayuu wicid garabkii la oran jiray imikale isu bedelay nayuu kulmiye ee Jamaal shaashadii ka maydhay ayaa horta saanta iskay shaashadii soo gaadhay inaan ka maydhayno inoo sida u wada taagan oo nabiga ku maydhay xisbiga horu noogu ballan qaad u guuleystay ballantiina kama u soo bixin taasi markaa waxa weeyaan waan ka jawaabaynaayo haddii maanta ballanta la qaaday ay rumowdo waxaan ugu qaadanaynaa fikradda ugu soo kordhiyay Jamaal Cali Xuseen qoyaa Jamaal Cali Xuseen aqalkiisu buu yimid waan kugu soo dhaweeyaynaa horan mayna wada waa meesha ugu dhashay baan anagu iyayta waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Jamaal Cali Xuseen asiigaa iyo berigay oranayaya doono madaxweynenimada maanta uu haysto qoladii la shirtay waan lahay odayaashii la shiray waan lahay gaarriyaay siinayaan uma shirno siinayaan wuxuu noogu balan qaaday kow inuu gobolka ka dhigi doono gabiile ka koobaad waxaan leeyahay geesi baa soo kordhay geesi baa kusoo biiray kulmiye geesi dhaqaajibka iyo wax badan aqoontiisa loo baahan yahay aynu u baahanahay aragtidiisa ayaa maanta imilada soo gaa mujsadayo ayaa maanta inagu soo biiray halkan maanta fadhna xildhibaankaaganahay uu kow ka yahay isagu uu sabab u yahay inuu sabab u ahaado waxaan kaloo leenahay Jamaal ku soo dhawow gobolka horumarka gobolka wax soo saarka gobolka barwaaqada gobolka gobta ku soo dhowow gobolka codka
gabagabadii la aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo munaasabadan hadal la kooban ka soo jeediyay ayaa waxa uu yiri وعلم محمد سامح فوقان أرقى حرطة ستار تي في مقاردة قبلي.